قدوميها حسبك معارضك أهي وداني حرسي عالي حاجي حسن أيال لغو حري ودنك إغريسك إساق أمركي هوري وتغي شرعيكي سعود عيي إنو كسو بدشو أيا وحا كلاكو المي أرهم الله مفلان يدو أي سيدا تحايد دادك سياسة دي سيبيه أيا وحا أي كم عنين يين إنو كم مقوران أيو حيساد عكيران سياسة دي سومالي لان إيو سيدا أوكالي مرانك إيو إسمان دافك ديغا مدى معارضك إيو حكومة دا warbaahin ta xuquuqda Arab Paris iyo dabagal dheeraad ah sameeyay sababta uu ugu sugan yahay gudoomiyuhu magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska ayaa waxay soo ogaatay dawladda Britain inay halkaasii ku xanibtay gudoomiyaha oo aanu dhinacna waqtigan haadirka ah uga bixi karin waddanka Ingiriiska dadooyinka lama filaanka ah ee ku duugan Xirsi Cali Haaji Xasan safarkiisa iyo sababta ay u xanibtay dawladda UK ayaynu warbixinteenan ku soo koobinay gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa safar aan la sii shaacin waxa uu ku tagay waddanka Ingiriiska. Paris iyo dabagalay warbaahinta xuquuqal sameeyay safarka ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu soo bedesho sharciga waddankaasi oo uu haystay waqtigana ka dhacay. Sharciga Britain ayaa Mr. Xirsi waxa uu sameeyay xilligii uu ahaa wasiirka madaxtooyada iyadoo ila wareedyadu ay noo xaqiijiyeen. In khaladaad uu ku jiray xilligaasi uu sharciga sameysanayay isaga oo la socda madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siidaanyo waqtiga ay wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ka furmayeen magaalada London ayuu ugu horeyntiiba kaga digay halkaasii dawladda Ingiriiska oo isla waqtigaasiba u fiirsatay sharciga Xirsi Cali Haaji Xasan inaanu ahayn mid sax ah ayaa waxa ay ku qadarisay maadaama ay haysteen casumaad rasmi ah sidaasi darteed ayuuna kaga badbaaday in la xanibo hase yeeshee waqtigan oo sharcigu uu ka dhacay Xirsi Cali Haaji Xasan waxa khasab noqotay inuu iska xaadiriyo magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska waxaana koobka arrimaha ka khaldan magaciisa saxda ah oo aan ku oolin iyo sida oo kale isagoo ah qof caan sidii uu ku sameystay oo iyadana madmadow badani ay ku jirto ayaa keentay waqtigan haadirka ah in lagu xayiro safarkiisa magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa jahliyada Soomaaliland ee ku dhaqan waddankaasi u sameeyeen xaflado soo dhaweyn kuwaasi oo ay ku dhiirigelinayaan hankiisa siyaasadeed ee uu leeyahay iyo sida oo kale kaalinta uu kaga jiro xisbiga mucaaradka ah ee waddani hase yeeshee dawladda Ingiriiska oo uu ka codsaday xataa isaga oo ambaasaboor haysan inuu buxo ayaa intaasii ganafka ku dhufatay sida ila wareediyadu sheegayaan inkastoo oo ay xeeldheerayaasha siyaasadda ah markii hore sheegayeen in uu feeraaro siyaasadeed ugu maqan yahay halkaasi maadaama uu isfahanka hoggaanka iyo mustanbeedka xisbiga wadani aanay wanaagsanayn iyo xirsi ka dhaxaya sidoo oo kalena uu isagu ku qanacsanaa in la galo doorashada ururada iyo asxaabta badan gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan oo ah nin aqoon badan ayaa dadka aqoonta u lii waxa ay sheegay falal badan oo ay ku kacayaan hoggaanka sare ee xisbigaasi waqtigan xaadirka ah inaanay dhiceen haddii uu waddanka joogo maadaama uu yahay siyaasi xeel dheer sidoo oo kalena mustaqbalkiisa siyaasadeed ilaaliya inkastoo arrinta dhaawaca ugu weyn ee siyaasadeed u geysatay ay tahay buuggii uu ka qoray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siidaanyo taasi oo deegaanka uu ka soo jeedo ee bariga Burcuna ay kaga fogaadeen oo waqtigan xaadirka ah hankiisa siyaasadeed madmadow badani uu saaran yahay Xirsi Cali Haaji Xasan oo ku xaniban magaalada London ayaan la ogeyn waqtiga ay soo fasixi doonto dawladda Ingiriiska oo waqtigan ku haysata khaladaad dhinaca sharciga uu ku safraya wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed